saraakiisha sarsare ee ciidamada baahda saxaafadda taageerayaasha ama dadka qiimaha badan ee halka fadhiya dhammaantiin waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu salaan kadib niman mucaarad ahaa meeshaan ka hadlayo saaxiibadeeyaho haddaan hadda hal hadal tuuri lahay hadalkooda horey dadku dhegaysanayaan keyga damba ka geli maayo dadka soomaaliyeed maanta madaxweyne oo aad murashaxa u tahoon annagu ka mid nahay waxay kugu soo dhoweynayaan qalbi furan saaxiibtinimadii waa laga soo sheekeeyey cabdikariim xuseen guuleed 37 sanaan isdhaqaanaa mana dhalin badnin aniga isaguba ogaada marka dadka qaara waxay u qaadan doonaan cabdigeyb diidiya ka weynahay ilan waxaa jira marka saaxiibtinimada intaas ku soo dhowo madaxweyne musharax aqoontaada iyo dalka waxaad ka soo qabatay iyo inaadan baasaboor ajnabiya haysan intaba qoraal loo sheegay dalkan wuxuu u baahan yahay dad muwaadiniin oo kanaxaha u baahan yahay oo aan meel kale kaga imaanin asiga ku dhasho ku koray oo ku weynaaday oo ka shaqeeya u baahan yahay sida adoo kalaa ku soo dhowow waa waqti dambe hadal badan ma rabo laba waxy ayaan rabaa inaan xasuusin sameeyo midda koowaad waxaa waaye madaxweyne cabdikariim 3 sano 8 bilood inuu maqnaa wuu ii sheegay anuu mar waxaan bis lahaa intaa qof la ego odayo inuu dalka maqnaado waaba saxba maaha laakiin waxaan isleeyahay waxaad u tagtay inaadan arbushin dadka madaxda ah ee dalka loo doortay saasaan u qaadanaynaa 3 sano 8 bilood markuu maqnaay 2 biloodna ay ka dhiman tahay suu xaq uma leh inuu dalka ka tartamo suu xaq uma leh miyay dowladda hadda joogtaa u dhihi karaysaa waa nala arbusho cabdikariina wax nagu qabsaday marka hadday saas tahay meeshuu iska sharixi lahaa ayuu doorashada xalaalaga geli lahay haddii loo diido dhibaatadii dhacday ayaa ka mas-uula ciddi keentaa mas-uuliyaddaas qaadaysa waa inay soomaalidu wax garagarataa oo ay ogaataa dhibaatadu meesha ka jirta waxaa laysku haystaa madaxtinimada dalka waaye nacaybna ma jiro qabiilnimana ma jirto marka haddii cid 4 sano loogu talagalay ay dhammaysato waxaa laga rabaa waxaa waaye sidii ay iyada markay madaxtinimada soo doonanaysay loola dhaqmay inay u dhaqanto waay madaxweyne xasan sheekh maxamuuda madaxweyne ahay dalkan markii laga tartamayay oo dad badan oo maxamed cabdullaahi farmaajo ka mid yahay ay ka tartamayeen waxyaabihii aan ku xasuusto oy murashaxiintaas u dhihi jireen waxay aheeday waxaan u baahannahay doorasho xalaalahan u baahannahay dhihi jireen maanta miyaa doorashadii xalaalaheed oo shalay maxamed cabdullaahi farmaajo uu ku dhawaaqi jiray miyuu maanta qaadan karaa u dhihi karaa doorasho xalaal la qabo maayo askaran inta qortaan dalka ku qaadana miyuu dhihi karaa maya haddii meeshaas dhibaato ka timaad madaxweynow adaa keenay ogaa dadku ma keenin ha isku aadin waddadaas waddo xiran waaye in wax la kala xoogana waa la soo diiday weliba dadka xabar jooga ayagaa xoog iyo qaabdaro lagu sheegi jiray muddo dheeran ka waaninaynoon lahayn war dowladnimaa la rabaa inaga daaya xoog hadday dowladnimo aqbaleen oo ay doorasho aqbaleen in masawir jid lagu dheji waayo musharax suurageli mayso waa inay arrintaas cadahay dadku ay ka leexaan waxaan rabaa inaan hal sheeyo hadda ka hor isoo maray aan sheego waagii madaxweyne cabdiqaasim iyo allah yarxamu caliq ali fariis waaraha ahay iyo ciidamo badan oo ciidamadii soomaaliyeeda oo dowladdii 10 sano kasii maqneed oo baahi ciidan qabaa isbartimada lagu xiray markaasaa odayaasha loo sheega la yidhi ciidamo 5 kun gaar ah oo inay dowladda difaacaan u diyaar ahaa joogay ka warrama maya hanoo keenina waana inqilaabayaan waa meelaan waxba ka samaysnayn waxaa lamid a hadda ra'yi daradaas oo kale waxaa ah in ciidamada qaranka loo yegleelayo qof waliba wax ku soo samaysay oo madaxweyne kastaba uu qeyb ku soo darahay oo maanta meel lagu faani kara maraya in la yidhaha dalkaa lagu jijabin aho lagu inqilaab aho ciidamaa wax noo xoogaaho war saraakiiley war ciidan soomaaliyeedo karaama daradii dalkan ka dhacday qaybtii ugu cusleed ciidamadii ku dhacday waa inaan jii dadka qaladka ah oo saasa laydinku leexin
waxaan rabaa inaan hadalkayga intaas uga soo baxo mudane madaxweyne iga raallahow hadalka haddaan dheereeyey waxaan meelan beryahan ku hadalnaan musharaxiin badanaa noo imaahe mid kastoo noo yimaada meeshiisaan ka budbayn doonaa laakiin waxaan u sheegaynaa dadka inay sharafkooda iyo karaamadooda soomaalidu inay ilaashato waxa beenta oo dhaldhalaalka oo tarahma ninka indhaada kuma jirin oo joobbayna dheeraa ku soo baxay markaasa waxaa codki sidii loo tirnaa in yarba kor ugu boodaa maylayga ma ray hadda oday warkiis bi aada maqashay dalkan doorasho waaye waxaa ku jiraa waxaan rabaa inaan uga baxo hadalkayga dalka deriskeyna oo nan dhibaatadiisa rabino etoobiya doorashadoo dib loo dhigay oo la yidhi ma qabsoomi karto xilligeeda kraist ka dhacay maanta etoobiya meesha mara waa ogti marka ma u baahnin kraist iyo mushkilo doorasho ka timaada uma baahnina waxaan u baahannahay inay qof waliba nasiibkeeda cunto waxaa hadlahay shalay saaxiibkay qadar ra-iisul wasaare ku-xigeenka aan aada nagu aqaan saaxiibkana nahay meel hablaa lagu soo guuleysta meel hablaa lagu soo guuleysta eeddi galmudu waa mid hadda odowey noo haysto oo inta la taagnaa marka eedanba loo noqo maayee dalka si caadi ahaa doorasho loo gelinaa aadi aadan muyaasay